adijo maxamed diriyo oo runtii aad wax badan aan soo wada shaqeynay qof oo qaranka Soomaaliyeed ka baxay oo wadani ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed baa aad u jecel inuu wax qabtaan u qabtay ahayd waxaan kaliya rabaa inaan xuso in wasiir Khadijo ay uga duuneed aman golaha wasiirada oo dhan waxay uga duuneed wasiir Khadijo waxay ahayday wasiirada kaliya ee xeerarka hindisada sharciyada ay dejinayaan ay geynayaan golaha baarlamaanka culimada kala tashata waxaan isla baas marinay waxaan isla dhowr xeer oo ay soo gudbisay ay sharciyada islaamka tiri ha loo bandhigo waxayna dhihi jirtay wixii sharciga islaamka ka soo horjeeda cadinka culimada ah anigu beriyaanka kuma jiro oo xeerkan ka saara waxaan rabaa marka aniga qofka nool oo maanta oo makaatiga ah inaan alla hortiisa iyo ummadda ugu horkaco inay culimada soomaaliyeed intiisa sharci xeerarka ay wasaaraddu soo gudbinayso xilliga hadda ay joogtay inay wax badan nagala tashatay ayna soo hordhigtay anaynagu tiri oon ku ammaanayo xeerka qodob kasta ee khilaafsan shareecada islaamka sida dastuurkeenu uu qabo wax kama jiraan waaye adunku waafaji adinkaa culimadi ah taas ayay uga duwan tahay dhammaan golaha wasiirada ma ana arag wasiir noo soo bandhiga da culimadana soomaaliyeed xeerkaana u gudbinayaa golaha wasiirada dalkee dadka culimadiyaa tihiine bal shareecadu maxay ka qabtaa qofka kaliya ee na dhahay ahayd waxaan leenaa marka dimigeeda alla dhaafo dadka soomaaliyeed ee ka baxdana sabar alla siiyo iyadana jannatu firdows allah ku marti qaado waxaan kaloo ku aqiinay qof aad u naxariis badan oo gacan furan oo sadaqa badan oo dadka soomaaliyeed runtii hadda waxay ka shaqaynaysay abaaraha dalka ka jira daadadka ilaa daadku abaaro ku xun yahaba daadadka faraha badan ee dadka soomaaliyeed ku dhibaatoobeen ku abaartoobeen ee qaarna uu geedaha saaran yahay qaarna uu guroor ka qaxay sidii gacan loo geersan lahaa dadka ugu firfircoonee ku jirtay oo runtii maskax ay xoog ku bixinayaan waxaan leenaa marka qof kastana waqti uu leeyahay waqtigii soo baxaya sabar iyo imaal aan halan ka siiyo dembigeeda alla ha dhaafo jannatu firdows allah ku marti qaado dadka soomaaliyeedna sabar alla ka siiyo qaranka soomaaliyeed oo madaxweyne ugu horeyna uga tacsiyeyna iyo shacabka soomaaliyeed iyo naftayna waa masantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.